waxan ka iyo guuxa ka baxaya suuqa waa dadka loogu jira sidii uu qof waliba oo gurigiisa u geysan lahaa kay dhameystiran haday noqoto agab caafimaad iyo quwanteed iibka loogu jira kay dhameystiran oo uu sababi caabuqa dunida ku baabay ee corona ayaa waxaa kulaman kor u kac dhinaca maciishada iyo agabka caafimaadkii laga hortegi lahaa caabuqani kuwani waa qaar ka mid a ganacsatada ku ganacsata khudaarta iyo ashyada loo isticmaalo cuntada waxay ka midaysayiin aragti ah in goorkaac uu ku yimid ashyaaday ka ganacsadaan sidoo kale khudaarta qaarkood la waayey intii uu caabiqani dilaacay ogsoonahay maalmihii u dambeeyey wadamada caalamka waxaa ka jiray xanuun ilaahay inaga nabadgeliyo wax kasta oo aynu samayno waxa weeye inagu awood ma lihin aynu isku difaacno laakiin tawakal cala allah wakafaa billahi wakiil keliyata ayuu isku difaaci karnaa lakiin waxaa jira yar cidhiidhi xagga suuq ah yar buuq baa jira taasan ayaan odhan marka suuqa laakiin laga eego qiimihii suuqa iyo asxaartu sida yihiin weliya asxaartu dee kolleyg waa ku kordheeno khudaartu wuu yaro kordhe khudaartu oo qiimihii isbedeliy oo marka wax saas loo sii sheego aada usii badan laa khudaartu way qaaligurod ma jirto laakiin dadku waxay sheegayan in xagga raashinada iyo bakhaarada waweyn oo kale aad wax u qaaligurobeen waa midda labaad ee maxay ahayday suuq wax uu ka saxmad badan yahay boqolkiiba sideetan intar ahaa uu ka saxmad badan yahay waxaan ka saxmad waxa weye dadkii yidhi khudaartii oo dhiganna guryahoodii khudaartii uu dadku dhiganayaan marka waxay dadku leeyihiin khudaartii haddii waddanka la xayro waxba iman maayaan dalka weynaan khudaartii wiig iyo toddobaad iyo bilba dee sii garaas noo dhigmay sidii aan sii qaana marka kole suuq de waa naga hadda adiga badan maan hadda diyaarno dhanka kale dee suuqu isbeddel weyn baa laga dareemaya suuqa maxay korkaca suuqa ku yimi oo dadku dee aada waxay iibsanayaan taasi waxyaaba dee intii cudurka yimina waxaa jira ashyaa la waayey ama qiimayaashood kor u kicin baygalo jira sida lindhanaato kale maxay ahayday sinjibiisha sheegii maxay alaa misaala maxamed toomaho noocyada kala duwan tayada qoyan iyo taqalalan marka kolley ashyaa badan oo suuqa dee ku yaraatin wa jirtaa inoogu ma jiri ama jina ama dunidii kale dee carabtoo kale oo dee maraakiibtaan waxba imagaaan suguriya beryahaa soo qaadeen kolley suuqna ugu jira dee ashyaa suuqa goada ugu jirta kuwani waa ganacsatada iibinta daawooyinka iyaguna waxay ka midaysayiin si xad dhaaf oo korkac ugu yimid agabka la iskaga difaacayo caabuqa coronavirus ee dunida ku faafay maskigii sanka lagu xidhanayo waxay diidayaan iyo waxay diidayaan iyo antisabtigii lagu farxalan lahaa dee tiina magaaladii ma yaallo oo waxaad odhanaysaa dowladda marruu laga hadlo dowladda gabto dee inay mar hore inoo sheegtay ahaan lahayd waxaanoo dee laga soo gaashanto lasoo urso la keensado laakiin intii inuu talaala naga qaatay innaga marka isbeddel inaba caadi ahayn ayaa dalkeenii u yimi arrinkaa marka laga warramayo maqaamkoodu iyadoo waa la hubaa waa loogiyo waa la kufimgareeyey inuu prevention uu ka yahay mar haddiina face maskaysan mar haddiina face maskaysan marka waxa tallaabada in mide la qaado oo dowladdu intay tallaaba ay qaato ee horta face maski bal horta wixii lagu keeni lahaa waddanka in la xaqiijiyo oo dee dowladdu ay keento weeyaan laakiin dhowrkan toddobaad iminka dowladdu ay ku dhawaaqday wax taasu maaha prevention ah waxna kama jiraan taa dowladdu tallaabo waafaqsan oo lagaga hortegi karaa cudurka coronavirus ha midda kale waxaa jirta oo kale iyaduna muhiim ah coronavirus xanuun saa looga sii dayriyo maaha waxaa jira xanuuno fara badan oo coronahan viruskan kasii khatarsan oo ka khatar badan baa jira marka isaguna wax isagana saa looga sii dayriyo sababtaa markii iminka daraasaad la sameeyey wh daraasaad samaysay waxa loogaaday hargabka inta u dhimata sanadkii ayaaba kasii khatar badan coronavirus sanadka hergabka inta u dhimata ayaa kasii khatar badan coronavirus marka taasuna ma aha xanuun saa looga sii deeriyo saa usii xun isagana maaha asalaamu calaykum dardarta lagu guranaya agabka caafimaadka iyo kuwa kale hadday noqoto dhanka agabka la karsado ayaa magaalada hargeysa si dardarla loo guranayaa guryaha qaarkood ayaa ay hooganaysa khudaarta iyo dhanka caafimaadka halka suuqa magaalada hargeysa uu yahay hadday noqoto dhanka caafimaadka iyo dhanka khudaarta iyo mid haawanaya waa maxamed badri maxamed maxamed soomaaliya suulqaada sare xamsada baare telefishinka caalamiga star tv magaalada